Asalaamu calaykum daawado kusoo dhawaada channelkeena Dhacdo Tabiye fadlan subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay wixii ra'yigaagana commentiga noogu reeb daawadayaal waxaan idiin hayaa maanta qiso yar oo la magac baxday inantii shaydaanka ama inantii beenaleyda ahayd qisadani waxay ku saabsan tahay gabar yar oo la oran jiray Jennifer waxa ay dhalatay sanadkii 1986 magaalada Toronto ee dalka Canada labadeeda waalid waxay ahaayeen qaar si qaxoontiyaha ku soo galay dalkaasi oo ka soo haajiray dalka Vietnam waxay waalidiinteedu shaqo ka heleen mid ka mid ah shirkadaha baabuurta sameysay ee dalkaasi Magna Street si yar oo fudud ba ay noloshoodu isku bedeshay waxay iibsadeen guri sanadku markuu ahaa 2004 xilligaasi oo family-ga u dhashay wiil yar oo ay ugu magac dareen Felix Jennifer waalidkeedu waxay ahaayeen qaar aad u ilaaliya wadadiida xafladaha dalxiiska iyo baashaalka kale maalmaha ka mid ah Jennifer waxa ay iskuulka kula kulantay wiil lagu magacaabi jiray Daniel wiilkaasi oo marar badan oo hore askarta ku xidhay sababo la xiriira mukhaadaraadka iyo daraagiska balse Jennifer lama uusan muuqan mujrim halkaasi waxa ka bilaabmay xiriirkoodii waxa ay ku dadaali jireen sidii ay ubadkooda wax u bari lahaayeen inantooda Jennifer waxa ay ahayd mid aad ugu fiican dhanka waxbarashada waxa ay geeyeen markas lagu barto biyaamada ama nooca muusiga kadib waxa ay gashay dugsiga aabaheed waxa uu ahaa mid mar waliba inantiisa ku dhiirigeliya dhanka waxbarashada kuna qasbay inay dadaasho inantiisu Jennifer markii ay soo gaadhay fasalka 7 dadaalkeeda hoos ayaa u dhacay fasalka 8aad ee dugsigana imtixaankii waa ay dhacday xilligaasi waalidkeedu waxba kale ma ay socon inantoodu dhacdo iskuulka waxayse iyadu go'aan ku gaadhay inay been u sheegto waalidkeeda maadaama ay dhanka kombiyuutarka ku fiicneed waxa ay samaysatay natiijo koobi ah oo ay waalidkeeda tusto mar labaad Jennifer waxa ay dhacday imtixaankii dugsiga sare intii ay ku mashquulsanayd xafladaha iyo nolosheeda caadiga ah waalidkeeda kama aysan warqabin inantooda balse waxa ay u sheegtay inay baastay imtixaankii dhawaana aadi doonto jaamacadda waalidkeeda aad ayaa ugu farxeen arrintaasi aabaheed xilligaasi waxa uu hadiyad ahaan u siiyay inantiisa laptop Jennifer waxa ay ka faa'iideysatay fursadda waxayna waalidkeeda ka dalbatay inay la noolaato saaxiibadeeda oo u dhow jaamacadda maadaama uu gurigoodu ka fogaa jaamacadda haddaba xilligaasi Jennifer waxa ay xorriyad buuxda u heshay saaxiibkeed Daniel oo ay kula noolayd gurigooda Jennifer waxa ay aadi jirtay maktabadaha buugaagta iyadoo macallimad ka noqotay meelaha carruurta biyaamada lagu baro waqtigii jaamacadda halkaasi ayay ku soo lumisay waalidkeeda war uma aysan haynin xilligaasi markii ay gaadhay xilligii jaamacadda qalin jabinteeda waxa ay waalidkeeda u sheegtay inay dhameysay jaamacadda balse aan loo baahnayn in dad badan ka soo qayb galaan xafladda qalin jabinta ardayda arrintaas waalidkeedu waa ay aqbaleen haddaba si ay u hesho shahaado waxa ay caawimo ka dalbatay saaxiibkeed Daniel isagoo isla mar ahaantaasina ka caawiyay sidii ay ku heli lahayd shahaado muddo kadib waxa ay waalidkeedu sheegtay inay shaqo ka heshay mid ka mid ah dhakhtarada carruurta lagu daweeyo xilligaasi Jennifer waxay ahayd mid carruurta barta biyaamada oo ka shaqeysa kiniisadda muddo kadib waalidkeeda waxa ay ka shakiyeen inantooda waxa ay go'aan ku gaareen inay soo ogaadaan goobta shaqadeeda balse kadiska ayaa ahaa in loo sheegay inaan gabadhoodu goobtani ka shaqeyn xilligaasi waalidkeedu aad ay u caroodeen waxayna ogaadeen xaqiiqda gabadhooda iyo beenta ay sanadada badan u soo sheegaysay gabadhoodu waalidkeedu waxa ay go'aansadeen inay guriga ku xidhaan oo ay ka mamnuucaan inay baxdo waxa ay ka qaadeen taleefankeedii waxayna u ilaalin jireen si adag si aanay ula kulmin Daniel balse waxay u ogolaadeen inay hab online ah wax ku barato si ay u hesho shahaadada dugsiga sare Jennifer waxay ahayd mid aad u jecel Daniel balse ma aysan haysan waqti ay kula kulanto ama ay ku aragto waxa ay ku fikirtay wadada ugu fudud ee u sahlaysa inay Daniel la kulmi karto waxay go'aansatay inay labadeeda waalid ka takhalusto ama disho Daniel ayay fikirkaasi u soo bandhigtay waana uu aqbalay kadib waxa ay u baray 3 nin oo ka mid ah ragga dilaaga ah ee ka caanka dalka Ameerika kuwaasi oo ka caawiyay dilka waalidkeeda habeenada ka mid ah xilligaasi oo aabaheedu hurday qolkiisa hurdada hooyadeedna ay daawanaysay TV-ga waxa guriga u soo dhacay 3 nin waxayna toosiyeen aabaheed labadeeda waalid waxa ay ku qasbeen inay u soo degaan qaybta hoose ee guriga
Mid ka mid ah raggaasi waxa uu soo kaxeeyay Jennifer isagoo matalaya inuu dib u geysanayo, wuxuuna ku xidhay jaranjarta guriga. Raggii waxa ay toogteen labadeedii waalid. Jennifer waxa ay la hadashay askarta waxayna u sheegtay intuu guriga u soo dhaceen oo waalidkeed la dilay. Askarta iyo kooxihii gargaarka degdega ah markii ay guriga soo gaareen waxa ay la kulmeen arrin naxdin leh. Jennifer hooyadeed waa ay dhimatay, laakiin nasiib wanaag aabaheed waa uu nool yahay. Muddo kadib aabaheed waxa uu ka soo baxay koomadii uu galay. Kadib waxa uu askarta u sheegay inuu gabadhiisa ka shakisan yahay maadaama oo ragga tuugta ah si fiican ay ula dhaqmayeen, wax dhib ahna aanay u geysanin iyada. Mid ka mid ah dambi-baarayaashii u xilsaarnaa arrinta Jennifer ayaa kulan la yeeshay, waxaana uu wax ka weydiiyay sida ay wax u dhaceen. Muddo dheer oo ay dafirtay xaqiiqda kadib, Jennifer waxa ay qaratay inay iyadu dishay ama ay ka dambeysay dilka labadeeda waalid, isla mar ahaantaana uu ka caawiyay saaxiibkeed Daniel. Ugu dambeyntii waxay askartu gacanta ku dhigtay Daniel iyo 3 nin oo kale. Dhammaantood waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Jennifer aabaheed weli waxa uu la daalaa dhacayaa dhibaatadii ka soo martay dilkii iyo weerarkii loo geystay gurigiisa. Waxa uu ku nool yahay magaalada Toronto ee dalka Canada, iyadoo ay saameyn weyn ku yeelatay dhibaatadii soo martay ama dhacdadii naxdinta lahayd oo xilligaasi la kulmay. Dhaawacii loo geystay darteed ma awoodo aabaheed inuu shaqaysto, halka walaalkeedii yaraana uu yahay mid baqdin la nool oo aan weli ilaawin dhibkii iyo dhacdadii gurigooda ka dhacday.